kulanti iyo daawasho wanaagsan halkani waa cadaada media group qodobada warka waxa ugu waaweyn wasiir goodax oo si cad ugu dhawaaqay in wax shahaado ah aysan siin doonin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ardayda soo dhameysatay dugsiyada sare ee maamulka Puntland maxay arrintan salka ku haysa wasiirka ayaa si faahfaahsan xog badan oo la qarinayo banaanka u keenay halkan ayaad ka daawan doontaan waxa qodobada kala qayb ka noqonaya afar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha galmudug 7 shuruudood oo adag ayay ku xireen ka qaybgalka doorashada ka dhacda magaalada Dhuusa Mare maxay shuruudahan yihiin maxay salka ku hayaan fulintooda sidee noqon doonta cawaaqib intee leeg ayaa sal laga dhaxli karaa hadii kala qaybsanaan ay galmudug ka sii jirto dawladdu samayay fulin doonta shuruudahan si gooni ah ayaan isha ugu hayn doona intan ku guda jirna warkeena arrimaha galmudug waxa sidoo kale qodobada aan idin hayna qayb ka noqonaya ilhaan Umar Qatar ayay ka wajahaysaa gabar reer Ciiraaq ah oo kursigeeda ku haysata markanina waxay u cabsanaysaa in kursigeeda ay halkaasii ku weyso halkan ayaan xogo ku saabsan arrimahaasi oo faahfaahsan idinkugu soo gudbin doona xildhibaanka ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dibadbax ayay uga dhawaaqeen magaalada Dhuusa Mare muxuu dibadbaxan ku saleysan yahay goorme ayuu dhacayaa masa laga yaabaa dibadbaxaasi qatar kale iyo dhinacyo iska soo horjeeda weerarro ka yimaada in ay ka dhashaan cabsi badan ayaa laga muujinaya in qatar badan oo dhinaca amaanka ay ka dhalan doonto dibadbaxaasi xogo ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Turkiga dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dhulgariirkaasi wararkii ugu dambeeyay ayaan idin la wadaagi doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka cadaada media group marka la kulanti wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa daawade hadii aad ku cusubtay channelkan ugu soo biir subscribe oo rukuma kadibna faraga balaalka hadii jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la xogaha iyo macluumaad halkan aynu ku soo daabacno aynu ku bilowno warka cadaada media group xilli qilaaf uu ka dhex jiray dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa dhanka kale uu qilaaf xoogan iyo isfahamwaa ka dhex taagan yahay wasaaradaha waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in imtixaanadkooda ay ku madax banaan yihiin qaadidooda gaar ahaan dugsiyada sare ee dalka oo ay doonayso dawladda federaalka Soomaaliya imtixaan midaysan guud ahaan dalka inay ka qaado waxana Puntland ay dawladdu u gudbisay in imtixaankeeda iyada ay qaadanayso cid ay u soo gudbisana shaha hada looga baahiyo inay siiso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Abdullahi Goodax Barre wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay wareysi gaar ah nasiinayay muqbaahiyaha BBC da ayaa waxa uu sheegay in aysan taasi suurtagal ahayn isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya wax shahaado ah aysan sii doonin ardayda soo dhameysatay dugsiyada sare ee maamulka Puntland tan iyo inta ay uga hoggaansamayso maamulka Puntland awaamirta dawladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca waxbarashada iyo imtixaanka midaysan ee dawladda ay doonaysan ay ka qaado dhamaan ardayda dhameysatay dugsiyada sare dalka sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in shahaado suurnimo ay tahay in maamul goboleedyada qaar kood laga qaado imtixaano midaysan isla markaana ardayda Soomaaliyeed si isku mid ah imtixaanka u galaan Puntland ay iyada qaadato imtixaankeeda cid ay doonto inay soo gudbiso iyakana shahaado aysan waxba ku ogeyn shaqsigan dadaalku u soo maray ay sidaasi ku siiyaan ma qaan waxa isku dhacid la yiraahdo ana ma fahmi karo laakiin waxaan ku kala aragtay duwanaanay muxuu ahaa imtixaanka fasalka 12aad gelitaankiisa Puntland positiongooda aragtidoodu waxa weeye inay yiraahdaan imtixaanka anaga qaadanayno wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada dhexe muxuu ahaa imtixaanka agaasinto ma rabno inay aan wax la wadaagno inaan macluumaadka ardayga u sheegno anaga waxaan isagaasimayno qofkii aan raano waa baasi shahaado siiya annagana waxaan nidhi kaas macquul maaha marka in ay iyagu ismaamulaan wax oon annaguna keliya noqonaa rubber stamp oo shahaado keliya bixiyo macquul maaha in aan muxuu ahaa Puntland shahaado siino aysan shaqaysan lamida midkii shaqaystay iyadana feer maaha wax badan aan isla soo marnay wax badan oo fargaraynay xataa inay iyagu agaasimaan laakiin annagu aan supervise garayno ma ogo hal loo mahelin Puntland ayay sheekadu agtaala inay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan oo imtixaanka la galaan oo shahaadada ay qaataan la qaataan haddii iyagu ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahaa ka quality fiican yihiin kuwa kale haddee buundayaashu waaweyn ay qaadanayaan waxay ka wadaan ma jirto
لكن مركا عاد شاهد سوكو وانا شاهد كنغطي وحادن هوين اوضن اوغين مانا سمعين كرن حقيقة وان امتحان كاس اي قلان اما اي شكوف النعران اذن شاهد سوكو وحكاد حيلا معا قايبيه هوريه اي وركا عدادة ميديا جروبا يا داوانا ايسان افر كم مدى مشارحين تقوتا اغان قباشادة حيل كم مدى حوينها الدولات قبلات كا قلمودوغا يا كدب كلا ما اي كو ياشان مغالادة دوسة مريبيا عاسمة دا قلمودوغ ورمورتجيد ودى چيرا كسو ساري ارميها قلمودوغ اي كونا شروضا كو حيري إلا اي تدبا قدب غاريا كا قيبا غالكا دوراشا كاد عدى قلمودوغ وحا اي شاگان ان هادي سي قدبا داني آن لفلنين ايسان كا قيب غالي دونين دوراشا دا لفل ايو ان اي كاد عدو مغالادة دوسة مريبيا عاسمة دا قلمودوغ مركزنا أراجي قبشة مشرحين تا مدحوينا هي مدحوينا كحجان كأي كو إقطاع مالين تبريت أهو اللحية اللباتن كبشن كطاري قيسن هذا بور سعافدات كان يود شركة أسو صارن مشرحين تا أتاجن قبشة حلك مدحوينا هدورة قبلات كجلمود أفر كم مدا أيال جيري كلنا يسكوي مادن مشرحين تا مجعيدو ده هوسكو حسن يهن كنافلا نقيان حالة دمروكسن إيه جلمود كتاجن إسلام مركزنا كو قيميان نتيجة كصوب حذي باقيده إيه عدسية مشرحين تا أي هري gudbiyeen la iska gana wareystay xal u helida khilaaf ka taagan waxa ay musharaxiintu agabana gabadii shirka isla garateen in ay kaliya ka qayb gali karaan doorashada lagu wado in galmudug ay ka dhacdo toddobaadan qodob ee soo socota ama toddobaadan shuruudood marka la fuliyo akoo in la iska kaashado sidii deegaanada galmudug ay uga dhici lahayd hal doorasho iyada oo loo een hawl galayo in la xaliyo khilaafka iyo ismariwaaga ka taagan xilligan labo in ahlu sunna wal jamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsame u socodka hawlaha dhiman saddex in la sameeyo gudi doorasho cusub kaasi oo ay ku mideysan yihiin dhinacyada kala duwan ee ay doorashadu qusayso iyada oo si wada ogol ah la iskugu meel dhigayo jadwalka iyo sidoo kale habraaca doorashada afar in gudoonka baarlamaanka ay suurta galiyaan hanaan xildhibaanada golaha wakiilada galmudug ay musharaxiinta kula kulmi karaan si xor ah iyadoo xildhibaanada aysan ka baqaynin cadaad yaga chuglen ashan in doorashadu noqoto mid musharaxiintu u siman yihiin akuna dhacda hanaan hufan oo musharaxiinta ololahooda ay xor u yihiin taasi oo aysan maamuleynin gudiyo ama ba xubno u ololeeya ama ba lagu yaqaan u ololeynta musharaxiin kamid ah musharaxiinta lix in la helo dhinac saddexaad oo kor joogtay arrimaha doorashada galmudug si looga hortago wax isdaba marin musuqmaasuq laaluush iyo adeegsi awood loo isticmaalayo arrimaha doorashada iyo codbixinta toddoba musharaxiintu waxay doorashada ka qayb gali karaan oo kaliya marka qodobadan kor ku xusan la fuliyo ugu dambeyntii musharaxiinta waxay soo dhaweynayaan dadaalada xal loogu raadinayo khilaaf ka taagan iyaga oo dhiirigelinaya in galmudug ay hesho maamul mideysan oo lagu wada qanacsan yahay in meel dhaxdhaxaad ahna la isku yimaado lana joojiyo fal kasta oo abuuri kara xaaladda in ay sii kacdo ama xaalad kacsanaana wax garadka galmudugna ay kaalin ka qaataan dejinta xaaladaha siyaasadeed ee xilligan jira musharaxiinta wada jirka u soo saaray war murtiyadkana waxa ay kala yihiin Cabdi Dheere Cabdi Raxmaan Odowa Abdullahi Faarax Wehliye iyo sidoo kale Kamaal Daahir Guutaale qaybihii dhexe ee warka cadaada media group ayaa daawanaysan wararka cadaada media group uu ka helay magaalada dhuusa mareebe caasimada galmudug ayaa waxa ay sheegayaan kulan xali lagu soo dhaweynayay xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale gudoonka cusub ee xildhibaanada oo ka dhacay magaalada dhuusa mareebe ayna ka soo qayb galeen xubna ka tirsan labada golaha ee baarlamaanka Soomaaliya in halkaasii xubna ka tirsan xildhibaanadaasi ay uga dhawaaqeen dibad bax xildhibaan Jawaahir oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo qodobad ka jeedisay kulanka ayaa la sheegay in ay ku dhawaaqday dibad bax lagu geeriyo dawladda federaalka Soomaaliya waxayna xildhibaanadana kamid tahay kuwa sida weyn ugu ololeeya arrimaha doorashada galmudug dhinaca dawladda federaalka Soomaaliyana la safan oo iyadu dhacsan arrimaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka ay wax uga wado magaalada dhuusa mareebe caasimada galmudug dibad baxan lama sheegin waqtiga la qabanayo hase yeeshay dibad baxaasi ayay iclaamisay iyadoo ku sheegtay mid lagu taageerayo dadaalada dawladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada dhuusa mareeb dhanka kale warar aynu helayna waxay sheegayaan in dibad bax midkaasi la mid ay qaban qaabinayaan ahlu sunna oo dhan kooda doonaya diyaarinayaana dad badan oo ka hortagaya dibad baxayaasha iskugu soo baxa dibad baxaasi ay ku dhawaaqday xildhibaanada cabsi ayaa laga qabaa in rabshado ay ka dhacaan magaalada dhuusa mareeb ee caasimada galmudug hadii dibad baxyadaasi ay iska soo horjeeda aan la joojinin waxaana wararka ay sheegayaan in dibad baxayaal cariisan oo dhinaca ahlu sunna ah diyaar ay yihiin lagana cabsi qaba hadii dibad baxyo lagu taageerayo dawladda ay ka bilowdaan magaalada dhuusa mareeb in weerar toos ah halkaas ay ka dhacaan isla markaasina
dhibaatooyin badan laga dhaxlo sida wararka cadaadin media group uu ka helay magaalada dhuusamareeb ay sheegayaan hadalkan xildhibaanada ay ugu dhawaaqaysay dibadbaxa wuxuu ku soo aadayaa xilli khilaaf uu ka dhex qarxay ahlu sunna iyo dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina kala qaybsanaan ay ka jirtay galmudug axmed ducaale geel xaaf ayaa fariisin ka dhigtay magaalada gaalkacyo halkaas oo xildhibaano uu ku dhaarsaday doorashada uu doonayo inuu ku qabto musharaxiinta qaar kood u tartamaya xilka madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug lama dhacsana oo mana arkaan mid xor iyo xalaal ah waxyaabaha ka socda magaalada dhuusamareeb waxana warar hoose ay sheegayaan in wicitaano toos ah een ku hayo axmed ducaale geel xaaf oo ugu yeeraya in ay tagaan magaalada gaalkacyo isla markaasina shakhsiga iyaga isku raacaan halkaas loogu soo magacaabo taasi caqabad ay u arkaan dhankoodaasi yeeshay dawladda ayay ugu baaqayaan in arrimahani la joojiyo isla markaasina xal dib loogu laabto uma muuqdan arrimaha een galmudug marka la isku soo doodoobo kuwa si saalan looga gudbi karo dawladdana waxa ay sheegtay in doorasho ay dhici doonto 26ka bishan oo maalinta barita ah ayay ku egtahay xilliga qabashada araajida madaxweynayaasha iyo madaxweyna ku xigeen xilalka shakhsiyaadku tartamaya war saxaafadeedka ay soo saareen ee hore warkeena aynu ku soo sheegney afar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dawlad goboleedka galmudugna waxay ku sheegeen tan iyo inta laga fulinayo lix qodob oo ay soo saareen shuruudo ahna in aysan ka qaybgeli doonin doorashada galmudug hadaba ayaa loo qaban doonaa doorashada madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug ma shakhsiyaad ay wada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan arrimaha dawladda mise dhamaan musharaxiinta isku soo sharaxay qabashada xilka madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug qaarkoodna taageero weyn ay ka haystaan shacabiga reer galmudug arrimahaasi oo dhan waxay yihiin kuwa walaac ka abuuraya xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudug guud ahaan saaxiibayaal waxa intaas ku dhawarka aad kala socoteen cadaada media group daawade haddii aad ku cusubtahay channel-kan oo ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato subscribe dhe oo rukuma ka dibna fura gambaleelka haddii jar waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya hel xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno haddii hore subscribe uu kuugu ahaa waad ku maasan tahay daawashadaada iyo sidoo kale la socoshadaada tan iyo kulanti dambe nabaday.